halkan maanta shir ururada ah baa isugu yimid qayb ka mid ah guddoomiyaashii ururada iyo mas-uuliyiintii ururada. Waxaa inoo dhacay shir lagu falanqeynayay dalka xaaladda uu marayo ee maanta. Waxaanu isweydiinay wax badan xaaladda nabadgelyada, xaaladda ururfuristu halka ay marayso, iyo meelaha ay wax marayaan. Waxaa komunikeegii uu noqday in aynu qoraal ku soo saarno oo mar haddaynu ururadii nahay aynu intaynu statement qorno dhammaystiran oo aynu kaga hadlayno xaaladda dalka iyo meesha wax marayaan, position paper ay ku wada socdaan in la sameeyo. Taana guddi baa loo saaray, guddi iyaduna ka qayb gala masalada ururada oo iyaguna arrimahan socda ee sharciga ah meel dhiga, iyagana waa la saaray. Sidoo kale waxaa la sameeyey guddi qiimeeya xaaladda dalka, waayo xaalad nabadgelya jirta, waxaa jirta xaalad sharci baa jirta oo loo baahan yahay in sharcigii la dabaqo. Oo mataqaanaa maanta waxaad moodaa in sharciyadii indhaha laga lalinayo arrintii loo dhigay ergeerge iyo loo dhigay si kale loo dhigay. Annagu markaanu ururada nahay cadkan meel ciriiryon baanu kala soo baxnay oo maanta alxamdulilahi rabbil caalamiin meel wanaagsan buu marayaa. Meesha aanu sheegnay hore ee ahayd mucaaradna inaanu doonayn in urur la furo, muxaafidna aanu doonayn in urur la furo, oo maxkamad aanu la gala a ogeydeen ayaanu halkaasaanu ka soo dhiraandhirinay in urur la furo. Halka aanu maanta maraynaa waa hal sharci weeye, annaguna ma qusayso beelo xisbiyo ku salaysan oo is eryanaya oo shirarkooda qudhood aan kala xishoonayn inay beela magac dhabayaan, inay mataqaanaa markay isu yimaadaan ku hanjabaya magacyo qabaa'il oo qabaa'il madaxa isu gelinaya oo qabiilba qabiil la hadlayo. Sistamka noocaasa totali niman ka soo horjeeda oo ku midaysan baanu nahay ururada. Markaanu islaam xaadhanno waxaanu isla garannay sistamkan maanta dalka ka shaqeeya mucaarad iyo muxaafadba inaanu inaga bixinin. Saddexdan xisbina ay isku sallad ku jiraan sida aanu sheegnay. Marka cadka xaqa Soomaaliland leedahay ah ee halka ciriiryon ka soo baxay ee sharciga ah ee ah rajadii ummadan ay lahayd ah in aan la awdin oo uu noqdo mid jiro noolaada, kaasaanu annagu maanta isugu nimi. Kiina war rasmiya oo lagu diirsado oo waxgal ah baanu ka soo saaraynaa. Waxaanu nahay nimankii xaq u lahaa maanta in arrintan iyada ay gacanta ku dhigaan. Maaha maanta in laga nagashgareeyo ama laysaga yimaado wax dhexdhexaad oo weliba mucaaradii muxaafidoo keliya dhexdhexa u ah, waxaa kuma jirno. Waxaanu ku jirnaa sistamkan maanta jira totali waqtigiisa wuu dhammaaday, ururadanuna ku soo dhammaaday in la helo dad cusub iyo weji cusub iyo sistam cusub oo Soomaaliland sodon kadib ay ku socoto. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.